lanka bacdi waxa laga dalbaday xooga mana jecleyn inaan iska sheekeyo laakiin mar haday la iga dalbaday ama ay u agtay dhalinyaro inaan wax iga baran karto waa qasab inaan isku dayo inaan bal wax soo qabqabto wax soo xusuusto horta marka ugu horeysa anigu waxaan ku dhashay baadiya meel nagu dhow oo la yidhaaho rad oo hadeer tuulo ah oo markaa meel daaq leh oo caws badan oo kaneeca badan oo biyo badan bay ahayd waxaanu guri jiray calmadow oo qahar ah ayaa reerka iyagu marna awr ku socon jireen awr raran jireen oo laasqora iyo agaheeda ilaa durduri degi jireen in fact waxaan ogahay meelahan xusuustay oo aan gartay meelii aan waxaraa ku raaci jiray ahayd meesha haddeer ay dahabka ka qodaan oo la yidhaaho milxo ama meelaha ku dhowdhow waa iga yaabeen markaan u tegay intaan dahabka iyo la qodin oo reer miyigu deganaa markaan u tegay waxay yidhaahaan see ku garatay dadku waa isriixaa soo maaha annaga dadkii xeebjoogga ahaa waqtiga badii haddeer maraykan iyo bay jiraan waa guureen waa ka guureen dhulkii hadday ka guureen hadda isla dadkii baa degan laakiin waa laysii riixayaa qolo marka meel ka gurto qolo kalaa degaysa qolooyinkii aan u tegay marka anigoo adeysa u shaqeeya way yaabeen oo waxay dhahaan ma dhulka idinka qaadaysa waa iga shakiyeen ma kileyn bay wadaa ma dhulkaan leenahay odhanaysa markaa waxaan yidhi war waa yahay meesha waan garanayaa dhirtana anoo kaneeco isoo rad igu soo cuntay baa dhirtan hoosteeda lay jiifin jirayo dhamaska ahoo waxaan ku ladnaaday hooyaday bustay biyo intay geliso isaari jirtay intaasaa dawo ii ahayd oon ku ladnaaday iyo anigoo geed hoostiis haraca sariir la ii sameeyey oday belbel la odhan jiraa laa naxariistee adeer miyuuy ahaa mise ilmo adeer baa noqonayna ma garanaya odagaasaa ii sameeyey sariirta halkaasaa necawda iyo biyaha qabowo dusha layga saari jiray baa waxay la dagaalameen wuxuu la dagaalantay qandhadii halkaasaan ku bogsaday oo dawaba ii noqotay marka reerkii baan waxaan ku idhi marka iga shakiyeen oo yidhaaheen dhulkan maad joogi jirinee goor maad degi jirteen baan ku idhi dambas weyne meeye dambas wey meel agteeda markaasay yidhaen waa rabal waa naga badisaaba qoftan markaasaa laysoo dhaweeyey oo la arkay inaan dhulkii un xusuusanay marka dhulkan markaan ceergaabo tegay oo aan malcaamada ka galay adigu muddo dame anigoo sideed jir meelahaasa malcaamada ka galay malcaamada waxaa haystay ingiriiskii baa dhisay malcaamada gabdho qurayaa loo sameeyey maantana dadkeena muslimihi gabdho uma samayno malcaamad gooniya uma samayno marka local authority wax la yidhaaho baa jiray abtigay xaaji ayaan lahow naxariistay baa ka mid ahaa oo tacliintaasanaa keenay marka waxaan garanayaa inaan caga caddaan ku orji jiray dhaxanta ceergabo dabeerahay layn jirtay marka dhaxantaas baa waxaan ku ordi jiray caga caddaan ordi jiray alxamdulilah caafimaadka iyagu waa fiicnaa noloshaasaa lagu noolaa hilib iyo bariis baa la cuni jiray annaga waxaa noo sarayd meel sare guriga waxaa ku xidhnaa libaax qallalan oo 20 sano jiray mala jimcaha markay tahay baa lasoo jebin jiray khamiistaa la jebin jiray biyaa lagu ridi jiray in maalinta jimcaha ayaanu sanuunad samaysan jiray wax la odhan jiray sanuunad oo xamar iyo lehoo aada u macaan kaluun baan uga dhowaanayna ilaa reer kaluun baan ahaan jiray reer laas qoraan ahayn marka magaalada s kaluun ma taqaan waa nala yaabi jireen waxay odhan jiray reerkii maanta wixii qurmuunaabay samaysanayaan marka wax yar oo xeebjoogaa noo imin jirta odhan jiray igu dara qadada igu dara aan idinla sanuunadaystee marka noloshaasu saasay ahayd malcaamadaas ayaa aniga la iga qoray inaan burco tago iskuulkii burco oo gabdha ahaa lay geliyo malcaamadaasna nasiib wanaag ka hor baan ka dhoofnay laas qoray aabbahay baa wuxuu iman jiray marmar cadan oo siimaan ahaa markaas markaasaanu cadan tagnay waxaan ku sugaynay aabbahay malcaamadna waa laysii geliyey marka malcaamadda waxaan ku bartay qiraa'ada
عربي دا من حوغا برت كتاب الأطفال بانوغو إمن صوماليا أو مركاسان سيفي عنو أخري مقع عيقو أقوري كري وحيالة بدن من سمين كري مركا مدرسة دي مركي اللي امتحان لغا قادي سند كاوح لي هل قبر بابر علقيني أو لغا قادنا يا سناك مدرسة دي ناكتي با وداتا ناكتي دي سيغا قابو أو عد با وداتا داد كرنغا قادي امتحانك أبتغينا والله سعودة الله ونحرست مركز أنا نقول نمبر وان كجالي وهي حوجة عربية قر قرة مركز اللي يدا على قاعدنا يا مركو أنا أقول يا رهي كوا ملعمد كوشرة قبل دي يجلس حكتة يا قبل دار هاي دو يجد ويني أبتجي رسالة كقبل دنا نسينا نكوس حكتة وهي يدو تمي هذا ما فيري كرت وأنا رونا ما فيري كرينا إلهي وحتى ما لي رها يجلس على ذا يوم صدق قف قاعدته مركز وحيري لما أقول هو إذا بكوير لما أقول إن أترى عديد أو قبل ذات تما أفيدت سنة دما وإن برت أسيت مه هذا وقعد كاتوك حد أنا قبل ذا ناسي هو إذا أنا وأمر أوس قرعي وحان شقيست بعليك قاضي مركان قرعي هو إذا نكل جيب إلى ده ولعلك ذو حتري هل كأوس أرد قبل ذا ذو حي أي ذو شقيستي قبل هي نبى وكشران لبق قبل ذا يجوا وينه أبتي ذا يدلين بمركا كشران iskuul ka burco marka haajiga iyo yaabano say arshaaleba islaantii dhashay gabadhaaba u timo tiray haaji waa mahadsantay laakiin anigu iskuul fiin ma bixin karo gabadhaas waa agoon iskuul la u dirimaayo raaliga ah hooyadeed u yimo xir qaado wixii gabadhaadu shaqaysatay sidii baa laygu diray burco la igu diray nasiib kaasan u yeeshay tacliin hadaan accidents ka soo dhicina iskuul kaas ba accident ba lagu furay gaaladaas ta furtay anigu ba accident ba laygu galiyay markay hooyday tiri la yiri malcaamada malcaamadan waxa wax ka dhigaysay islaan waxa waxa jaamac la yiraahdo hadeer boosaas joogto oo marka waxay is qabeenin aan qaraabanahay oo aan isku xidnahay ba qabi gabadheer ba marka xaafada iyo quraanka lagu baray odagu wuxuu ahaa qare alquraan sagaa soo koriyo quraanka baray baan u maleynaya macallimad bay ka noqotay markaas madrasada iyadan marka kutubta u sii qaadi jiray aroortii raaci jiray maasha allah accident kaas aan wax iskaga barayna halkii aan accident ka ku tageyna imtixaan kaas aan la kulmay ka bacdina iskuulkii baa laygu siiyay burco saasan ku tageys burco hadaan ka tageyna 7 sano ku jiray oo aan dhameynayna in fact wasaaradda caafimaadka finance ka oo oran jiray khasnada Hargeysa baan ka shaqeeyay sanad miya meelaha intii aan ka shaqeynayay baa waxa ila shaqeynaysa islaan hindiyada oo taybista islaantii baan u sheegay aabaheena American jiray waxay igu dhalisay markaa inaan tacliin doonto aabahay aad anigoo saas ah tacliin waan rabay inaan helo ayaa waxa dhacday hooyaday baan xun ku iri secondary school baan rabaa xagee ka helaysa gabdho male secondary ama waxaan qabanayaa sheekh oo ka galaya wiilasha aan la galaya ama waxaan qabanayaa xamar oo reer jaacal qorsheel baan la joogaya markaas hooyada tir labada midna yeeli maayo aabahay baan u tagayaan waxay tiri aabaha isaga gaalobay oo dhul gaalo ku lumay haduu ku kaxay isaga dambigiisa qabay marka shaqadayda ma aha ku kaxaysta haduu rabo ilaahay intaas wiiga yirsiyay aabahay baan warqad u diray aabahay wuxuu yiri fiisan ku soo dirayaa soo dhaaf anigu gaalo shaqo kuma lihi cad kuma lihi gaalo laakiin hooyaday markaa waxay la ahayd hooyaday wax dhaqankii jiray waxa ka ahaa dhaqankii waqtiga ay jiray hooyaday waxay la ahayd qofka haduu Mareykan aado soo noqon waayo inuu gaalobay marka walaalkayna jaamacad buu ku jiray saasi u tagay waa iga weynaa secondary buu ka baxay cadan deedna wuxuu tagay scholarship aabo helay wuxuu tagay Mareykan jaamacad buu ku jiray marka hooyada waxay isku dhifatay odagina soo noqon waa wiilkiina ma soo noqon muxuu maqnaa wiilku 3 sano ma maala marka maqnaa inta kala awey walaalkay haa bah kala ah labadayada odaga labadaa soo ba dhalay labada xaas buu guursaday caruur kale ma dhalin markii uu Mareykan tagay ma guursan wuxuu yiri hadaan guursado halka caruur ku dhaldhalo aabahay baa sanad walba dhala oo ma masruufi karayo kuwiisa iyo kuwan marka kuwiisan korinaya cismaankan iyo cismaan ducaale iyo samaa jibriil ducaale iyo dadkaas ay yaryaraa marka iyo kuwa kaleba ibraahim ducaale iyo dadkaas ay yaryaraa
halkii anoo ka dhoofi rabaa bay haddana hooyadayse soo rogtay waxay tiri aabbaha waa tegey ma soo noqon walaalkana Mareykan buu tegey ma soo noqon tegi maysid haddii aanad nin sii guursan nin waa inaan kugu sii meheriya marka waa yahay baan idhi laakiin adigu ii soo dooni maysid anaa doonanayo saasaan odagayga ku guursaday waxaa la yidhaahaa jeneraal cabdiraxmaan maxamuud cali beer dhowaan buu ku dhintay nairobi allah u naxariista odaga ciidamadu madax meel mar kasta ka ahaa xariif buu ahaa mar kasta waa la dalacsiin jiray markaan ismehersanay baa isaguna wuxuu aaday scholarship ruush ah france university buu aaday oo ruushka kuwa jaamacadaha ugu fiican oo ciidamada ah ayuu galay saddex sano ana Mareykan maan aaday aabahay baan uu tegey saasaan waxbarashada ku helay horta halkaasna intii uu ruush joogay baan waxbartay secondarygii laba sanay bay igu qaadatay waayo iskuulka iyaga ingiriisku lahaa ama sameeyeyba strong ahaa xagga tacliinta markaa laba sanaanba ku dhameeyey fasaxyada markay tahayna koorsaan qaadan jiray markaa saasaan wax ku soo bartay college ku galay college-kii markaan dhameeyo isaguna soo noqonayay baan ana soo noqday maxay ahayd 63 baan ka baxay intermediate-ka halka 64-na waxaan tegey Mareykan saas ayaan waxbarasho ku helay wixii kale oo waxbarasho oo siyaado ah anoo caruur leh baan sameeyey Mareykan maan tagnay Mareykan haddaan u guuray anagoo caruur leh oo dowladduna geysay oo militariga uu ahaa attache uu ahaa ayaan marka anigu mar kasta jaamacad galay mar kasta jaamacad galay marka ilaa master's baan ka qaatay intii kale jaamacadahayga aan ka baxay University of Connecticut, Connecticut State baa la yidhaahaa Mareykana baan master's-ka ka qaatay kii horena Washington DC buu ahaa wuxuu ahaa University of District of Columbia baa la odhan jiray digrigaygii hore college-kaygi hoosena magaciisa laaway waan yaraa marka ma garanayo ilaa marka alxamdulillaah haddaan soo noqonayna caruurtayadii oo Mareykan kaga nimay laba yaryar baan la nimay halka anigana hadda waxa la ii yaqaanaa Faadimo Jibriil laakiin magacayga Soomaali waa Faadimo Jaamac Ducaale Jibriil sababta Faadimo Jibriil ay u noqotayna waxa weeye aabbahay last name-kiisa Mareykan waa inaad awowaha sheegatid magaca ugu muhiimsan waa ka awowaha kaaga xataa maaha ka aabbahana maaha marka aabbahay baa Jaamac Jibriil la odhanayay in Mareykan marka si aan aab ula jaanqaado oo dokumentkaygu isugu mid ahaadaan Faadimo Jibriil day baan ku socday waaba ilaawo inta kale marka ilaa haddeer Faadimo Jibriil baan soo aqaan laakiin sanaag markaan idhaaho imaado waa la yidhaahaa Faadimo Jaamac Ducaale waa yidhaahaan dadku marka inaan sanaag joogaan ma gartaa marka qof yidhaaha xataa meelaha hadii la yidho waan meel isugu nimaado shir oo qof yidhaaha Faadimo Jaamac Ducaale inuu sanaag yahay baan gartaa qofka saa iigu yeedhaya marka dhulkan markaan yaraa ingiriis ma joogin maxamuud cali shiraa joogay sultaan maxamuud cali shiraa allah yarxamo baa joogay waxaa ciidankii booliskana waxa la odhan jiray gaar haye isaga ciidankiisa ahaayeen meesha qoriyo ingiriisku soomaalilaano aanu xukumin bay ahayd sanaag sanaag baray waayo saldanadaasaa ka jirtay saldaankaas wax badan buu xirnaa si shal isku xirnaa oo la qabtay oo waxaa loo musaafiriyo halkaa lagu xiray waxay ahayd xornimo doon buu ahaa wuxuu diidanaa in ingiriis xukumo haddii uu diidanaa in ingiriis xukuna waa la qabtay halkaasaa la geeyey 7 sano meelahaas ku xirnaa markuu soo noqday baan anigu markaa la kowsaday waqtigii ka horeeyay garan maayo isagoo suldaana ayaan anigu dhashay oo kore markaa suldaanka ciidankiisa haysta dhulka waxaa dadku waxay bixin jireen wax la yidhaahdo ammaan cashuurta ammaan baa la odhan jiray cashuurta dhulkan laga bixiyo ammaan baa la odhan jiray sanadkii marmisa laba jeer baa reer walba loo iman jiray oo niman baa isxilqaamo oo soo ururay ammaanta geel baa loo keenayaa fardaa loo keenayaa lacag baa loo keenayaa daar baa la siinayaa wax baa la siinayaa contribution resource ciidamkaas iyo lagu hayo suldaanku saldanada ku haystaa la siin jiray dee haddeerna maxaa jira suldaanka waxba lama siiyo cay un baa la siiyaa
haakii horena laga tagay oo la casilay oo la support ma jiro iyo taageero ma jirto ashuur ma jirto wax loo ururay ma jirto wax la siiyay ma jirto amaan ma leh hadaba amaanti ka tagtay ashuurta ma siisa local government ka baran waxba lama siiyo qashinka anaga iska bixina taa waxa ugu hooseeyay local government baa ugu hooseeyay dawladnimada local government waxa la yiraahdaa Soomaaliga dawladda hoose Soomaa dawladdi hoose way samaysan tahay in fact waxay ku fiican tahay sanaag waa meesha quraan aqaanayo meyer ku xigeenku gabadhiyay markasta waxaasna tababaro adeeso siisay way ka yimaadeen haweenka kor u qaaday oo tababarada siisay waa la doortay bilaash kuma hesho gabadh waxay ku heshaa wax la yiraahdo block voting bay barteen gabdhaha dhan ba vote kooda isoo ururiya si ay gabadh soo saaraan magaalooyinka Puntland ma laha local government markii la sameeyay Puntland ba ka geysatay gacan weyn u geysatay sida loo sameeyo laakiin badda dalika way ka hareen waa lumeen wax supporta shacabiga rabay inay dhistaan oo saldanadii dayacay tan mayorka iyo gudigiisa ma sameeyay masaacada seen maayaan oo say ugu shaqeyso ma sameeyaan waxaad arkaysaa waxaan arkay maxkamadoodii oo xiran oo haday Puntland Xuseen weeyday soo dir weeyday ay furan waayeen imka hadda mahadi ha ka gaadho qoladiinan la yiraaho hadaf khayr Allah siiye awareness iyo wacyigelinta aasiiseen ka bacdi waa la furay police station baa furan waa maxkamadii baa furan waa horumar laakiin bulshadii hadaan haysanayn ma Puntland iyo xamar bay ka sugeeyaan waxba idin seen maayaan wallaay ka tahay waa inaad bulshadiinu sida u haysan dawladnimadii saldanada ka tagtay tan saad u xijisan lahaydeen u hagaajisan lahaydeen waa inaad ka fikirtaan dawlad aan cid noolan karta ma jirto aray iscunay baad noqonaysaan aray iyo waraabada wacay iscuntay baad noqonaysaan hadhow haddii aan dawladnimada la hagaajin.